هذا وناقة وانادا ونسيي هذا إن شاء الله تعالى واحد جوغ وفتي وعليه أنا أقيم سمال لنا بسماء مركة إيو وكيلك مدحوين أوصو درصد إرقي مدحوين أوصو درصد شركة واللي يراد سال محمد جامع إن شاء الله لبا يسم باسين دونا حتى واحد قصر دوين يا بغراب يوسف عبد الله إن شاء الله تعالى بغراب يسولو مسؤولية دول مبينة قطع جزء من ذوه مرة ما يخدع على ذي النقطة
إن شاء الله وحد الرجلين يا إلهي تينو يا لتعقيد يا إيمان يا الدين يا عدالة يا مدي الله يا قبر تينور يا لتي إلهي نوكيران إلهي كالرجلين يا دبك نوحا نقدر دار ما يا خير كان سمايي حفلة دن قبشن قروف لبضان مدشن قروف لبضان قبر قبيدة يكمو خمسو guri goobeeda dadaalka badan lagu qaatay way fududahay in la yiraahdo suldaan baa la sameynaya oo inta la isku soo yaaco ama boqor ama garaad ku doono ha noqdee la caleema saaraa way fududahay halka soomaaliduna waxay caado ka dhigatay inay halkaa kaga dhaqaaqdo ay xilka ku saartay ay caado ka dhigatay waxaan leeyahay haddii aad sidaa aa loogu tala gasheen iyo juhdigaa ka doonaseen isgarab taaga oo maal iyo xoog iyo caqli iyo aqoon iyo si walba isu garab taagaan leedahay sida hadda la caadaystay halkaa lagaga dhaqaaqay halkaa kaga dhaqaaqinaan leedahay hadalkayga waa soo gaabinayaa aniga oo ku hadlaya afka salaadiinta beelaha somaliland ku hadlaya madashanna kaga soo qayb galay ragga kaleeta iyo aniguba bulshadayadii iyo dadkiina ballanka yaga iyo talada asalaan iyo dhismahaba inaanu ka qayb galno salaanna ka gaadhsiino haddana waxaas lahayn oo raggiinii hargeysa baabuurta ka soo raacay haddii cidla jiraya idinkaa oranayaa waa hor marka horeba hadlo fasaxbaadkii baa oranaya halka u dambaysaa geelasaan maanalay ragga yagii soo jeeday afartanka saac iyo wax ka badan laakiinna waanu ku kalsoonahay halkeedaanu usoo marnay halkeedaanu usoo marnay waan ku kalsoonahay haddii maanta laysu yidhi horta garaadka badorka waxaan maqlayay rag isagoo leh salaadiinta ee ha mideeyo soomaaliya iyo soomaaliya wax ogama burburin dhaqanahaan wax ogama burburin siyaasiyan bay soomaaliya u burburtay ragga dhaqankana waxaa la hayday siyaasadda yugeli bal siduu wax u midayn karaya iyo siduu u shaqayn karaya ay sheegaa daataan siyaasadiina yugeli soomaaliyana aynan dhaqan u burburin waase reeraan dee waa horaysa danata muddo dheer baahayd oo dhaqanka iyo siyaasadda weli weli waa isku soo weli jireen maanta oogama horeyna saan u malaynahayna marka haddii aan soomaalida dee isu tihin maanta oo kulankooda aad u qurux badan yahay horta annagunbay iska maqnayna hal iyo goorsiyoon aad u kulmsiteen haddaan soomaalilan nahay annagunbay idinka maqnayna dhowr iyo labaatanka shir ee la galay sida aad u kulmsiteen waxaana kale idin soo saari jirin annagunbay idinka maqnay annagu haddii aanu idinka maqnayn dee waanu tashannay go-aan baanu gaadhnay waxbaanu qabannay wax ummaddoo dhan udana baanu qabannay wax annaga moodanaan qabannay idinkana waxaanu ku rajo weynaa inaanu xiladana qabannay ilaahayna idiin barino kulankaas kula khayrka oo ka soo baxaan ilaahay inuu ka dhigo annagana inaad loo ducaysaan oona fasaxdaan oona baarigtaan iya oo annaguna wax walba aanu idinla qabanno oo la isku tiinsanaado oo aynu wax walba magac iyo kale waa soomaali wax walba aynu wada qabaano anugu taasaan filayaa in dan badan ay ku jirto taasaan filaya waxaan lahayn markaasoo aan babaxanay dhaqdhaqaaqan aynu ku jiri maxamed qolaan nooga yimi way nala joogay mudda noo joogay inkastoo qoladii daaroodku aanu markii amaananagaale warqaladii hogasee ku ambabaxen aanu lahayn oo daaroodka aad iyo aad aanu ammaananay haddana haddii rob xugmayo dee waxa weeye cid walba kolle intii ay kuu geysata way leedahay waxaan leeyahay inagoo laba soomaaliyeed noqonayo inag mar walba inagoo wax wada qabsan soomaali wax wada qabsan weyni maaha ficilku in laysu taga maaha qura ee in wax la wada qabsado weeye soomaaliya qaabkay u burburtay waynu aragnay midug baynu aragnaa laba maamul ka jira oo gobola oo isku dana oo isku dada oo isku dhalay wax walba inta dadkii bogsanayo haddiiba layahaa waxbaa kala tegay waa inta dadku bogsanayo laysu soo dhowaanayo laysu soo xiisoonayo weeye kolay kala tegnayno dhiiggana maynan kala shuban dee waxba hadalka ku sii dheeraan maayo ilaahay waxaan ka rajaynayaa beeshan oo beel taariikheeda
oo aynu maanta u nimin oo boqorka cimaamaday, innaguna aynu la cimaamadnay, u ducaynay beeqo beeshan oo kaalin weyn Soomaaliya ku lahayd, hoggaan weligeed soo ahaan jirtay. Intan inay qabtaan faan kolley kuma ahayn. Ilaahay iyagana tacabka idinkana hayda la qabto, annagana tacabka nagu garab gala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.